garab maayay salaadkii ciidda wuxuu tukanay isagu soon waajib igumaa buuri entrepriseka xanuunadu noqdo ma soomayso way marka inuu waa dadkii munaafiqiinta la sheegay weeyaan ee maaragtay iska munaafiq ahaa isagu kolka horeba de munaafiqnimo u dhashay oo tugi iyo been iyo bisdi wax kale oo waaqaana ma jiro adagaasi waddankeeda lagu aaminay waddanka isku aaminay ma jirtay laakiin xoog iyo tugi iyo been buu ku qabsaday marka waxa weeyaan hawl khalas soo biirtay oo maaragtay ka afriisay cad ismaaciil waa biyo malakigi ayadoo waxaa lagu sameeyey perquisition waa lagu sameeyey xaafadihii ay ka iibsadeen bari qaaliga ahaa waa apartamaya qaaliga waxaa la sheegayo iyo gaariyadii qaaliga ahaa lamborghini iyo ferrari iyo baali cajiibka ah ee dadka tijaarta wadanayeen amba lacag leed iyo amba kuwa sportifyadu ay wadanayeen ayuu ninkii videerka ahaa ee shalay naloo keenay ee tuuga ahaa ee daroogyada ku yiminaya maaragtay baarasha iyo nightclubada bari uu ku xaragooda waa lacagtii waddankeena wuxuu ku xaragooda ee dadkeena laga gaajisiyey ayuu ninkaas ku xaragooda afeerka biya malaki sidee wax u dhaceen horta maxamedow biya malaki umada u macnayno biya malaki waa xagana tahay way kusoo waa xoolo sifo khaldan kugu soo galay waa xoolo umad laga soo dhacay biya malaki wuxuu galaa wixii qaaliya amba wixii jutega wixii uba objet valeur leh oo qiimo le weyaan hadday saacada dahaba noqoto daymala noqoto guryo waaweyn oo lugsiyo lagu raaxaysto baabuurada qaaliya lamborghini iyo kuwanaad sheegsheegaysid daymanka dahabka oo wixii qaaliya biya malaki waa yahay biya malaki maanta si fiican baan u dul joogsanaynaa dhawaan ismaaciil cumar geele dad buu ku xidhxidhay musumaasuq bay sameeyeen cabdikariimaada sheer baa ka mid a wixii mas-uul bijeega joogay oo dhan ayuu musumaasaq ku xidhxidhay waa yahay bal ilaahay sid ummadda reer jibuuti ugu heliyay eega bal ismaaciil cumar geele ilaahay sid u khashifay eega isagii bay ku soo baxday caalamka joornaaladii caalamka ugu waaweynaa francisco dhan baa soo wada daabacay tuugtaa lahayaa ma fahm biyaa malaalkii xoolihii ummadda reer jibuuti yaa guryo lagu dhistay sida lagu dhistay bal ilaahay ummadda si ugu heeliya bal cabdikariim aadan sheer miskiinka hun gurigiisa wax badan marin iyo ciidankii ma fahantay ilahay sida ugu heeliya eega bishii ramadaan dhexdiisa ilahay si u khashifay eega ummad buu ku xidhxidhay uu gabood ku geeyey waa tuugiin corruption bay sameeyeen detournement de fond bay sameeyeen waa ka ilaahay hadda isagii maaha wax laleeyahay hadda isagii maaha waa ciyaalkiisiiba guryahan faadma cawala la dhe isagii iska daa waa ubadkiisii waxa lagu soo saaray tugo waa yahay arrin kalaa jirta soo baxa dib baan ku celin doonaa ma fahantay arrinkii afeer boreel marka ay dhacday waatu odagii isoo baxay waa laykaa wadeynayaa waatu ummaddii reer jibuuti erbeebeedu ay mobilisaysay garmaan la sameeyey waati heesa la qaaday la yidhi duqdii boreel duq dhulku balaay waati la qaaday balaayga ilaahay baan ku dhaa silamamasani waa lemem esenario mem waxay ahayd taariikhdaasi 20 October 2007 ninkii xasuusanaya oo ummaddan lasoo saaray oo la mobilisay waa yahay shalay ismaaciil cumar geele afeer boreel baa lagu haystay aan uma dilin buu yii afeer boreel shalay waa naga u helinay oo waa naga reer jibuuti oo dhanba u baxayo madaxweynahay waa naga waxba ma dilin boreele dacwadda naga jooji problem baad nagu wadaa waa naga nimay waa yahay maantana waa ciyaalkiisi biyaa maal ah kii lagu qabtay yuu leeyay maantana iisoo baxa dema tuugaan maanta ugu soo baxnaa waxaan ugu helinaa intuu waxay ummadda xaday ubadkiisu ay xadeen yaan haddana maanta ugu helinaa oo ninahna maxaa lagama daraadi doonaa justice francesca waayaa ismaaciil cumar geele maxkamadda jaamac dhega u dhigtay wuxuu yidhi hadaba ku sheekaya maxkamad way madax bannaan tahay cabdikariim aadan sheer maxkamaddaa haysata yuusfaad yuusfacal maxkamaddaa haysata mafahanta ayuu yidhahdaa maxay maanta maxkamadda francisco waaba liberba way liber dhaaftaybaba maankaro ma xakumo cid xaku tahay ma jirto ma fahantay waa dee maxkamad kolkaa waxaan leenahay adeeray waxaan leenahay ummadda awreerin avokaa qabso oo lafo lacaga badan bixi oo maxaan ku dhahdaa biyaa malaalkii baa lagugu haystaa ma fahmaysaa waa xoolihii ummadda laakiin anagu reer jibuuti haddaan nahay maanta tuuganimo kugu taageeri mayno dad weliba naxaday oo tuhami naxaday ay faadma cawa naxaday ay guryo lugsiyoya sysim ardismon bari ay ka dhisatay haddana iisoo baxa oo ii ooya oo tuugnimadii baan weliba kugu tag miyaan kugu helinaa shalay markii boreel baa disha la wuli
ee aad madlin affaire franco française baa baatin waa ka aqbalatay waan ka laqnay waan ogolaanay maanta biyan mal akigan cab waa bartamo 2 milyan euro la siistay waa baabuuro qaaliya wafaa bigu soo socda hawo soo socda tabaleedii waxaan u mahad celinayaa biyan mal akiga ragii soo bilowgii ba sameeyay nin maxamed bulaar la idhaahdo iyo nikale ayaa hawsha bilowgii horta bilaabayeed ahmed muusa maleenaya markii dabar caynaan iyo ekip ka ba ka daba qaatay kulka wax weyn isbuuc markii haddii cadaaladda jibuuto ay madax bannaanta cadaaladda Faransiiska way madax bannaanta hayba ba kulka tiyaray maslaxa joogay Ethiopia isaguna oo ka qayb gali waxa loo yeeray show ma wax u qabanay ee suutiyaga odaga lagu kaawadeenayo ayuus yaa loogu yeeray ma faad kulka waxaan leenahay awaanada ninki muxuu ah ababe awaanada u dhintay odagii sameeyay Allah u naxariisto u dhintay odagii isoo sheeg Ali Gabuud intay odagii duqdii Boreel duqdul gub masiba laa guurido odagii sameeyay waa u dhintay waxa nool ababa nool ababa maanta waxaan ka sugeynaa hees ma aragtay duqdii macro duqdul gub wax sidaas maanta wax ilo umar wuxuu ku leeyahay duqdii macro wa macro sadis ayaa qaladaydi boobay sabuurta kulka waxaan ku sugeynaa Allah duqdaa hees ay ka sugeynaa saga duqaan maxaa daba dhigay duqaan isaga maana garan sabab babati ee haddu wax la yiraado waxaan sugeynaa ibka heesta caynkaas aan sugeynaa inuu loo soo qaado la yiraado duqdi macro duqdul gub masiibo wax saas aan sugeynaa ibka taas waa taa maxamed ee shab balay ilaahay uu madde reetigu ugu heliye dad buu shalay ku xir xiray corruption de tournement de bien ma fahanti biblik iyo xare bal ilaahay suu wax xafay ay gabriyaha ramadaan ilaahay war xukunku markuu raago baadilku markuu raago kala sareyntu markay raato dulmiga iyo qabyaaladda iyo qaraanku markuu raago waxa bay keenta khashifada bay keenta walaa saddex iyo afar sano dhulka u dhigan weeyahay waa sidii tan jir meel walba laga leeyay tuug biya malalkii isaga dhaafay ciyaalkiisi yaa biya malalkii lagu haysta tuuga lagu haysta bilaay lagu haysta dabcan umadii reer Jabuuti ilaahay waa u heeliye oo waa ka aaqi uu kaawayo barnaamijku jooga biya malalkii waa sidaayo wuxuu doonayaa taariikhdii 20 October dimisad berigi affaire borerka ay soo baxday sidii oo kale in loogu soo baxo ma faati ayuu doonayaa ninki odagii direct with waxa soo baxay maanta gaajada shee ma bilaabin yaa gaajada shee dimisad ka dhuku boskay roonaayo dadku iskay qalqay rutay iskay cun jiray dadku ma faati iskay booyanayeen way waskeer barjeenti dadka gibi sidaa ma toqofka reeti gudiga laba arimood buu ku diisanay wa tuuganka kale gili ciyaalka waxaan cunay u qaad iyo kuleeyaa wallahi billahi tallahi laagisi dadka reeti gudiga awl chatka ku waydin jiray maxamedow ma jiraan halka biyan malaalkii waa ay ka wayan halka heesa soo sameeya ma faati laakiin annagu hadaan reeti gudina waxa wayan in intani waa dabiigi waliba waxani in dacwadan la soo saaray ee percussion lagu sameeyay qaladana apartmentan ee Paris kibsdin wa gabadhiisa ku qorad kuwan in waxa wayan inta qarsoon ee magacyada dadka lagu qortay in inta lacag baanan magac kale lagu dhigtay account lagu furto magac dadka lagu dhigtay lacagaan uu gurayo uu san walba uu gurayo wuxuu dhanba waxa weeyaan in waa laga daba tagi doonaa oo ma aragtay waxa lagu sameyn doonaa investigation ayaa lagu sameyn doonaa oo waxa looga harayo ma jiro caaqo wax lagaaga harayo ma jiro lacagahan aad gurate ee dadkiina aad ka gaajisay adigu ma lihid wadanka iskale ee shicibka Jabuuti ba iskale marka in meel kasto tagtid ba waa laga daba imani meel walba waan joognaa in hadii noqoto Paris, hadii noqoto in North America, hadii noqoto Europe, hadii noqoto South America, meel walba waan joognaa oo hadii toola waan ku daba galaynaa adiga iyo ciyaalkaaga iyo afarti tuugin ee kugu hareereysan am qolada doonaa noqdo. We don't care. Ma walaalkeena noqdo. I don't care. Waa lagu daba gali oo waa lagu soo qaban oo ma aragtay in xoolaan aad u malihid aad urursatay ee barkatay ee koonfurada u sameysatay adigu xoolahan malihid. Waa laga daba iman doonaa oo ma aragtay insha Allah aartay aan ka xorayno wadanka ee nin walba lacagtu xaday nin walba qadaraasida fuugi lacagaha lagu siiyay nin walba xitaa etranjeegii ba wadankiina isla u boobayo oo ma aragtay inuugayo oo ma aragtay in lacagii guranaya oo la leeyahay ma aragtay qadaraaska siiya oo maxay siiya sistemka wadanka lagu xaday waxa weeyaan waa qadaraas
meel baa laleeyahay qadaraas baa ayaa la bixinaya, marka waxaa la siinayaa kuwa maaragtay britnoya oo maaragtay lagu shaqeysanayo matala maxaaskiisa amba ciyaalkiisa amba isaga kuwa u dhodhow ayuu bataadowsoo sameynaya, qadaraaskii baa la siinayaa. Ka magaca ku qoran waxaa la siinayaa maaragtay dpercent ayuu qaadanaya qadaraaskii lacagtii kasoo baxday dpercent ila ma adu kaspercent buu qaadanayaa, inta kale iyagaa jeeb ku shubanaya. Waa sida imika kamaash ku dhacday afeer kamaash waxa weyan waa britno shirkado ay iyagu iska lahaayeen oo maaragtay islaamtun ay leedahay masuuba qaran shirkado ay magacyo ku furatay ayay dad maaragtay ka shaqeysiisaa sida algamiil oo kale gamaash kani kamaash la yiraahdo oo kale way badan yihiin britnoyadu way badan yihiin, laakiin list ma ku hayna anaguna anagu manihin dad hurda oo duqmaa oo waxayga xoog baad ku haysatiin oo nagu horcunaysiin, laakiin anaguna database waxa la yiraahdo database maani gashanay z database kaasa nagu jirtiin ni walba uxaday ni walba kabritnoga two waxa odhan database ma nagu jirtiin dhaati timaado waa nila xisaabtami doonaa. Mujaahid afeerkan kamaash societe kamaash hotelkii iyo wixii maaragtay ku qorna magacdiisi isagii waa lagala wareegay masuba qaran iyo isagii ma la isdiiday de tolma wixii la xadaye ma guyigiiba la isku diiday ninkii kamaash bishaa rabadaa la odhan walaa waa soomaa walaa waxbuu cunaa walaa meel buu aadaa. Waxa xaqiiqa levasan me broshan shaqaalihiisa oo dhan fasaxaya, hadday sekuritigi noqoto hadday wax kale noqoto uu fasaxaya. Waxaa jiray laba jeer baa loogu yeeay waati onkeel laga qaaday ee seerdeegi dhexdii laga qaaday, ugu dambeyn maalin dhaweytana maxkamadda ayaa looga yeeray hoteelkii akasiya la odhanayay ma fahantay ee bidijeg uu kaa islaantaa lahayd hoteelka waa laga farmoloojiyay nasri baa lagu qoray, nasri baa dacweysa dacwada dhigatootidi intaa osoo ninka lacag bay masiinin baba kow ma fahmaysaa. Lacag waxaa la sheegayaa oo lagu soo sheegtay 3 milyaar oo farka jabuuti warkhadra may waala tahay ninka waa reer mawlid waa inaad arkaya 3 milyaar waxay ka keenayna reerkeega oo dhan haddiisaa loo hurda ma fahmay 3 milyaar baad sheegay wax udha kama soo dhacayaan haddii ilyaas mushada waa lacagta laga qaaday ilyaas baa lacag haysta fahmaysa olga ninkii kamaash arrinkiisu waa caynka 3 milyaar halkaa keen baa layidhi domaashaa tiri ma fahmaysa waa la kaawaday ninkii meelaha baa la sheegay gabadhi uu qabay qoran la odhanayay ma faatay ee sekretarada ismaaciil cumar gii lawa ahayd oo hooyosoo diinta caayasa kolkaa kamaash waxaan leenahay warmiyaadii loo waday cabdiraxmaan buuri jabuuti uu kriis ku jiro ma faatay ninkii u keenay dubay u keenay halkeen la mariyey waa duljoor buu noqotay meelahaas warwareegaa war miyuu iloobay yaasiin yaabe war jaamac teelee u dambeeyey ma muu iloobay war islaatan meel naxdaa salaadta hole kamaashu aabo hooye baa lahayd dadkaa dulmaysay shaqaalaha dulmaysay 30 baad umadda siinaysay ma fahantay war miyaad dadkani waa dadkii waa dadkani dad nax maaha shalay hooye aab iyo garaagara iyo kaawiyad iyo sheeke kaas cun baad la wareegaysay maantana 3 milyaar ma fahantay war hanis oo dhan xitaa ani haddii lagu daro 3 milyaar ma bixi karan anagu ciisaha u qaysina mahayna hadduu bixi waayna waa gabood cabdikariim aada sheerbu bustaha la qaadanaya ninka wadda saasaa loo kala kiciyay ma fahmaysaa dadkani ma fahantay dad si fiican u fahmay dadkii iyagu shaqeysiinaya britnoga ahaa ay ku shaqeysanayeen magaciisa ayaa dib loo kaawadeynaya haddii toole waxa marka se waxuu jiraan dadkani xoolihii waddankao dhan bay ulsadeen ma xoolihii dadkii u shaqeynaya hadda kadaba tegayaan dee sistemkeeba ku shaqeeyaan ba ah intay kugu dul shaqaystaan ay qadaraas walba ku siiyaan ay ummadda kugu diraan ay dadka dhiigoog acab ku raadaan ayay maalin alyaalin maalinkaad ay arkaan inuu koodkaagu ay buuxsameen ay kugu casirayaan ay ku kaawadeynayaan daaskaaga la wareegayaan. Laakiin kamaash aad buu ugu fiican yahay malaka in sidaa loo naacdii sidii loo ninkii labadii indhood ba halkaa tagaa lagu leeyay kamaash jaray dadku dulmayay wallaahi billaahi ninkaa inaad arkay dadka masaakiintu dulmayay shaqaalihiisu dulmayay ma fahmay levaset mee soo socoto shaqaalihiisa oo dhan fasaxaya khalaas kamaashoo dacas ku socdaad arki doontii khadrana ma naxdo ma fahatay hadday weyday 3 milyaar gabood bay geynaysaa weliba jeelka cusub ee la dhisayo
كاري أن سوير كيس خطوصة يا كاس كاس هو وبر وبرت نو وين إن وبلاد جديدة وعبي وصار بس ده كم بدت يا وحرق لا محمد وانقصة ولا إيه أبرسيد كوا هو وين بلس يعني كاني إن وريك تسيس وين هالك كندا نوجو جري مركز سجا إن سجا محل وكا ودين لا سجا ما قبل لي ما لقوا دنيا وارما يا رأي سجا واتي دون إسينة كاو إس سامحين بافور لبدي بافور لبدي ما كماش واحد الله يهدي قلني مليسة ورماش بافور لبدي بدو فات فيتو يا أنا قد أدخل نقطة دورة ما أنا ما يتحال بروح الناس تحمل يا ربك عليك كاننا كماش شو أي ياسين على واتي سلام تدون إسينة كاو إس ما بافور لبدي يا كوجي تدو فات بعوض كاي ما فات وواتي محكمة اللقمة ظهران ودي لزوجي داي ما سلطة أي توجنتي بافور لما تدكين كارت قوي أي كيف كان لايهين ما فات ينقطع ده تانك سبعة مليار يمكن حقيقة كان إلهي بين مداري سبعة مليار يتجرب أشياء جنسا حقيقة هاي نعلم سبعة مليار أي سبعة مليار هذي رير كهيك دسا له رقف محمدو والله بالله إنك سود عين ياس مسد دوالة ما لنا قبل يوم ما هنا والله كهود يوم ما هنا واحد كلام هاي نعلم مجدتو والله واحد لنا خطر واحد لنا لك الجواد جيسو جواد جيسو ووكو دعي وارون ووكو دعي وسوق كاردفتي اسمه أمت من ناحين كماش بيدك مساكيتو عليي دتك باليي مفات نعذر بوها كماش وحوها نين أمت دي قوق عبوها نوال بس جاسا قدبيدو ورنوال ورين بورا كتا من القاتا دور جوق بون نقضي نكي دبي كاني بلاي كاني فريزوخ كاني انا كاير دحق المجاهد كاس الى بورا هذا عرب كل فتي ان waxa weeyaan kaas wa waxa weeyaan wa ethiopia arab dareen waliba asalkiisu in waxa weeyaan habashida ee dadkan ethiopia nagaga yimiday isma xali karaan wa way kala dareen dhinaca maaragtay khiyaanada wa khatar isku dhigan muusba biyaal isku dhiga muusidaas ayu doonay inuu umar galeen u dhigo career in maaragtay ina boore maaragtay isaguna waa nin maaragtay halka ka yimiday asalkiisu ethiopia waxbu ka yimiday oo arab iyo xawaar dhashay de uu ka fakaday isagoo xoolihiisa dibadda u dhigtay kuwan daqmaha ciise halkan lagu hubsaday ee kale oo sidan kamaashka uu kamid yahay iyo maxay kuwa kale la halmaalo kale xoolahoogii waa iyagu jibuuti ku haysta iyagu doqodnimadooda wixii aad xaday la baxsa sida carabkaas ninka carabka carabtu dhaleen ee maaragtay boori ku saa waruuba isku halleeyahayba waruuba isku halleeyay wuxuu origin ma taqaataa hooyo ya aabo wafaate مفاتي وين ردت كان هو يابن ما يقانان عدب ما يقانان كينت هذا قاوي كاويين او جامع وعيك حرين هاي بيروس ما يسا اورم نقدي ان بور اويا و هو نقدي دول جورج من نقدي ميلها سوور وريغا جاسين يا بجرنالك الرحمن الرحيمين اوي نكي مدحت نبدا با كدغي اخري جايين ورمنا حال كما شو وحا فلان نحيب شل هي توري ummad wal ugu daawanay in warnu walba saaba loo gali doona digihiina taa alla galiyo shalay ummad dad dacaysay dadkaad boobaysay masaakiitaad u taal sheeganeysay meel yar oo inta leeg baa maskaradii riyaad dadka aad kaga kareysa 4000 oo afrika kireenisay odayaal masaakiin oo gazaariyaal iyo kaloolayaal iyo tamaadi iyo yaanyada dumar iibiya ayaa u naxri kama shoo cid ummad walga waxaan ku leenaa welcome to gabor tus agabor way entreprise kama xaqaas ugu dhamaaday halka filkiisa halkaas ka baxay waxa hadhay waliba gabadha walaashaaye muumina ee joogta la neesoonka joogta iyadana umada kadeeday mar hadii aadiga lagu taabtay iyadana dacaskayga way la wareegayaan manaxaan dadkani fahmaysa shalay aadiga maxaa ku raadayay umada waalayay adiga lahaa oo talisku waa fiican yahay hooyada aadiga lahaa adigaana wareerini maatan 3 milyar oo farka joogtiya aya lagu soo factory ah haye ka bixi kara inaanu 3 milyar baa lagu haysan la 3 milyar sidaay nus milyar ma bixi karo ay wallahi ben bay habina wax ben ni sheegin ay taas waa taa weey maxamedu waxaad kala daysaa way ay in waxa weey mashaakil ku waxa weey tugiti way ma isku raysa iyaga dhexdooda isku soo jeestay markii maartay la kaawday shicibkii diginta laga dhigay dambas laga dhigay ee gaajo loo xiray iya ayay imkii yagii bas ku soo jeestay dhexdoodiin iska wadayaa anuu horta maxamedo marba farxa marba u duceeya xalaat ma marka aan u duceeyo wax weeyaan markii tuug qabtaan ma aragtay mid dadka shalay u naxay jiray markii qabtaan aad baan u farxaa wallahi walaalkeena muhaado nacad waa farxaa
ninka hakamaash maanta sida loo galay wallaahi livasad me misha soo socota shaqaalihiisa oo dhan uu wada fasaxaya salaamada uu leeyahay kontrayd oo dhan waa laga wada qaaday miskiridu waa laga qaaday hoteelkii akasiya wuu saxaxay maxkamaddu ku dhex saxaxay nasri baa loo wareejiyey inaad anigu waxa moodin akasiya inuu isugu leeyahay warbeedajee buu ka haaba ninku xamahay sabab inaadada da anigii waa yaabay anigoo kalaxa diganaya soomde ayuu ninkani faransiiska ka yimid waan yaabay hatidan inta leeg maanta u haystana alxamdulilah iyo guryaha inba xooga keenay warinaata waa nin ummadda ninku si dadka horta ninka cilmigiisa ma taqaatin kamaashku wuxuu soo bartay si ummadda loo kaawadeeyo xaliga layntii dadka dhiig iyo deecaanka loogu cabiyo waxaabuu soo bartay maanta se bahdnaadi bahdilaadii xagga u dambaysa buu joogaa alxamdulilah rabbilcaalamiin laakiin inta dambe hadday ku taamilad qaatay ina buure war yaasin yaaba ku taamilad qaata war jaamici mucunkii ku taamilad qaata war waa kakaa u dambeeya ee kamaash maanta ee dacaskii kamna wuxuu sitaaba lagu leeyay dacas kamna sadaal buu sitaaba lagu leeyay mujrisadii waa laga yaabaya wuu isku dhaftay ninkii oo stress iyo buuq iyo waxbaa ku dhacay 3 milyaar oo farka jibutikan baa laga leeyahay kolkaasu odeedii haniski u tiga uri lacagti ka bixiya xaa xagee ku haynaa 3 milyaar anugu ma hayna baa layidhi magaalada kolkaa khadra waxaa leenaa lacagta anagu ma bixin karneen ninkaa gabood geyso ilaahay daad qaad way yahay kamaashi taba kaga baxaynaa boqol example buu ayuu haystay adona waxa meesha dhigay isaga inuu meesha uu ka tashaday ahayd waxaa isla dhex maraya mujaahid cabdikariim waa la soo daayey oo liberté provisoire baa lagu soo daayey iyo weli uu xiday maxaa warbixin kaasa cabdikariim afeerkiis been iyo balaayo weyaan cabdikariim aadan sheer weli sidii baa loo haystaa sidii baa weli macaanku dhaahdaye baadil iyo qabyaalad lagu haystaa jeelkii gabood buu weli ku dhex jiraa halkii buu joogaa 30 kiilomitir halkii buu ku dhammaystay ciidii halkii buu maanta ku jiraa cabdikariim aadan sheer halkan baa ka salaamaynaa ciid mubaarig baan leenahay dhammaan waxa haqdarada u xidhan oo dhan fuad yuusuf cali baan xasuusanaynaa oon ciid mubaarig leenahay ma fahantay bayloodkii qararka ciid mubaarig leenahay waa ka maxmed wuu ku jiraa weli gabood buu ku jiraa weli okay ninkaasi waxa weeyaan isagoo korkii horeba wuxuu iskaaba layidhi asalkiisu mucaarid buu ahaaba layidhi waxa geeyey gubernamaga dhex geliyey isagoo isko gubernamaga inuu yahay gubernamo maaragtay qabyaalad ku dhisan oo tuugo ku samaysan oo corruptiongiisa laga yaabay isagoo maaragtay isko waxa gubernamaga dhex geliyey kolkiisii horeba khalad buu ahaa oo waa kii daafba sheegay ee maaragtay daafba ka xumaaday yiri cabdikariim nin wax diid loo ahaa iminkana waxaan ku maqlayaa buu yiri kelmado sidii gulbado oo kalea anyway sida doontaba ha u dhacdo khaladku iska dhacaa bini-aadanku iska khaldamo ilaahay baana khaldamin laakiin wuu arkay haddii tole inuu taliskan yahay talis maaragtay fashilmay oo qabyaalad ku shaqeeyay iyo tuugiyi wax walba ku shaqeeya inuu yahay uu iska fahmay oo kuwa kale ee soo maaragtay ha lagu cilmi qaato ninka gubernamaga inuu cumar geelile ka mid noqda waxa weeyaan waa nin tuugada iyo qabyaalada lagu shaqeynayo tuugada lagu shaqeynayo iyo shicibka oo taashka lagu qabsaday ka qayb galay weeyaan haddii tole waa ninkaasi waa qofka ka qayb galay groupka mafiyaga uu in cumar geele uu madaxa u yahay example waxa boqol example bay haystaan dadkani waxa jaamactiley waa la kaawadeeyey bay haystaan example oo gabadhoodii qabayay iyaa dharaar cad laga furay gabadhii laga furay oo isagana la qaado dibadda la dhigay cabdikariim adiga arkay dharaar cad baa laga soo qaaday carto oo gabood la geeyey warway badan yihiin kiisasku way badan yihiin oo kuma soo koobi karan halkan kiisasmaxamedow nin walba limirtiisa ambaraganimadiisa waa la sayaa cabdikariim aadan sheer wasiirada marka conseil de ministreka loo fadhiyo wasiiradaasa u eegi jiray ka nex jiraba ninka keliyaata oo ka oran jiray buu ahaa aaq tomi sodogi ku oran jiray waxaan wax soconaya maha ku oran jiray waxaani wax soconaya maha ku oran jiray dadka saa wada maqlaya prime ministerku indhaa kala soo baxayay ma fahmaysaa kolkaa cabdikariim aadan sheer at least waa nin diigle at least maaragtay cilmi qaataan waxyaabaha ragga ku dhacay taliska in cumar geele dictatornimada ka qayb galay wixii ku dhacay maaragtay ha ku cilmi qaataan baan leenahay waayahay waxaana loo soo sheegayaa mujaahid baarlamaankii balaayaa ka taagan baarlamaankii jabuuti balaayaa ka taagan ma waxaa la doonayaa ninkii cabdikariin saaxiibka cafariga ah ina la kaawadeeyo mise waxyaaba kale meesha maxaa ka socda filinkan ka socda baarlamaanka dhexdiisa waa maxay inkastfaaid lahayn bota baarlamaanka jabuuti faaiido malo maaragtay waa shimbiro meesha iska fafadhiya oo haruurkan loo daadiyo oo iska cuna haruurka
إنك استبدي فإذا لايني وحبا الدوبتين وحبا نكدودين وحبا نسمين محمد شي كتاجن مش عاقل كتاجن وامح أرتا محمد هو إلكسون لسلاتيفي في فريق بداعي ديمي فانتوا وحي أربع كاري دمع عبد الكريم أنا شر ساحبكي نكي بريزون دي لاسومبلي كاويد إسكدا إسكا وحا على به إلهي با لقصو بيعبسين دونا إسكا كاسي واكو داي مفهد واسو على كاسي لكن وحكا لا جرا أوديك واتوكا أوديك واسو نقنية أوديك ميل وصو على ملي إلا أو ديمانيو awooda bu fadhinaya ina muxuu ugu fadhinaya dad buu laagi 2019 dagaalkii 48 mid laay bulug waxa suuqay umad dan buu laay u baabiye dhaqaalihi umad reerti oo dan buu yu yu haysta intii uu ka dhargeena wuxuu u yeeray toom iyo mamadu enba iyo blaay u yeeray ninki na soconay ma election gudu wata muxuu ku galayeen meesha waa moodaagi chineska ma tan waxa lagu galaya mad qaata kuma maleeyo kota iyo dumarka baramalka 400 koton dumar baasinaya buluma korba filim buu soo bantiya seki fadhi xishan iyo lixdankii baarlamaanteer kala qaybi lab iyo saddam ugu yaraan buu siinaya dumarkii 50% prison de l'assemblée igi baa hadalka ugu dhiibay odagay abdi khaq abdi khayre ee xasan siid adeer adeerkii haye ee kuraasoorushkana directorka iyo johar waa labada oday ugu waaweyn maartay dibteeda prime minister kiba allah la xukeer war waxadkiina hadii toole hablihiina keenay ku keri oo hablahayga maxaa qadooni baa mad guursanaysa maana baarlamaanka hadii toole 100 kiiba koton baa laga dhigaya hablihiina keenay walaalaga waxa loo leeyay bikraad wariya meesha aanu qaadayda u soo cabmi kiraan arrika baa ka soo socda faamisa ee damaca la iska fahan suutiyagan and the man ilki ciida shuwalka kadib baan maleynayaa inuu ka hor ilaahay ba garanay soo socdana waa CCM moodaagi baa la soo preparenayaa ma fahmisa cidal yeel cid u aaminayaa ma jirto wax weyn waay la itu dhimanayo halka uu joogaa kolka ma dareerti buuti war waxan adkan baqtiya ar muusa kala soo baxno wax kale ma hadin inuu lagu dul noolaado doonaya ma fahmisa ilaata meel uu socdo male gaal iyo islaam oo dhan uu laayo umad oo dhan uu baabiyo umadina uu isku daray qabil qabil buu umad oo dhan u faatay golkan suutiyagana waxay ka wari umadii baa doonayso sheekha abahay gabli iyo kaawiyadii oo adiga wadaa moqtay wari golka waa naftiisi isku yaan la yaa oo jibuuti wax ka dhici doonta sidii bariga baa october dinisan suutiyagi maxaa guuraday affaire boreel ma faatay duqdi boreel duqdul waxa ay ka soo socoto duqdi macro duqdul wiyahayga nordic wax saas ay awaanadu soo wadaan heesacay kaas ay kala soo wada baan maleenaya balka wax wayan ya soo playgina waa maxamedow waxa 100 koton baa dumarku ay soo galayaan bulayay xitaa ka dhaxgalo dadkani abaal male xitaa dadka u heesana way ka wadeeyaan in sidii tii in maxay in amina u heestay intii waagi dhaweeyday tri ee gaariga dikii wala qana loo dhiibtay yiri wala ka wadeeyay naagtii oo meel ala meel martay garan mayna naagtii way baxsatay gudubsigii maamul gacala inuu ku xanaaqeeno waaka gudubsigii qadiyi xitaa kursi labaad si waaye dadka la isku macaaneeyay kuraasi labaad iyo wax ugu daldaray in naagtii aba way farxatay oo meel martay lama garanayo magaaladeeda ma joogto in marka ku yeesa ugu heysay amaanan xitaa wala ka wadeeya waraamin ma baxsatay jawti ma yara joogtay luka somaliland iyo xubay gashay oo ma aragtay xaalada ay ka qaaday iyo xumaan iyo waxa ka qaaday stress ba ka qaaday iyo xitaa tolkeed baa nacaw yiri gudafad baa tahay maxaad waana bahdisho xitaa wadadkii abtiga u haasaga ee dhalay ee calooshooda ku siiday 9 bilood ayuu kursi u labaad ugu dari waaye dad kale iskugu macaaneeyay kursi labaad maxaa kursi ugu dari laga sameeya war director kiliyate lahayeen trafeega way ninki xisbati loornay director kiliyatee reerka gudbuursku lahayn kiibuu ka qaadun ka waday bisiki raxmaan director kiliyatee magaalada ku lahayn reerkaas kiibuu ka qaadun ka waday walka maxamed oo taasi waa taa wayan aamina qaalan abaalkaagi baad heshaan leey war waxa way war cid walba oo taliska la soo shaqaysa war cid walba oo mata reerti buuti afka amba andin ku dibaatiye wallahi billahi milli baanisi war odaygii baa liibaanila faamisa dad buu shalay toolo ku xirxiray ramadaan horti korribsoo bay sameeyeen de tournemo de fond public bay sameeyeen ku xirxir ilaahay waa ka bishii ramadaan ceebkiisii soo saaray barnaanka waa ka dhigay wargeysyada ugu waaweynaa ee francisco dhan iyo maad ka hadlayo
isagii ma ahan ciyaalkiisii ayaa lagu haystaa biyaan malaki naam kelmadda eeg biyaan malaki xoolo ma xoolo si khaldan dad laga soo xaday biyaan mala kelmadaada kelmadaababa yaaba odaygii wuu sahan layahan bu leeyahay wallaahi dee ka waran xamedow sagaashan jir la leeyahay tuug baa tahay sagaashan jir la leeyahay oo dhan bay baadheen oo meelihii dowladdu lahayd oo dhan dhulalkii dowladdu lahayd oo dhan bay sarifteen ay qaateen ay magacdooda ku qoreen ma dhergiyaan dadkan iyo waxaa dhergin doonta ciidda dhergin doonta markay maaragtay ka shubaan laakiin waxa weeyaan doqonimada waxa weeyaan waa waree jabuuti dadka ku daawanaya waxani cabsoonaya maaragtay in iska iloobay xaqoogii iyo wixii xeer u lahaayeen iloobay waxoogii xitaa itrajeba imido cunaya oo ka dhabgi wiilka calosha weyley iyo afartii maadeeradiiya itrajeba imide oo wixiini ka dhargay oo maaragtay dadkeeni ka gaajoonayaan oo maaragtay diasporaga dibadda ka joogaan waa nasiib daro weyaan aad aad u ah oo maaragtay nagu habsatay weyaan laakiin insha allah waan ka bixi doonaa waxaan ku yar dhegaysiinay video soo duubtay gabadha maxaa ahayd sareedo ku magac dheer shakador oo afka furatay videogaasi baan yar dhegaysiinaynaa dadka waana ka yar faallan doonaa videogaasi wax runay ka hadlaysaa halayla dhegaysto waxay iga yaabisay hadal uu yidhi cumar ilmakhayle wuxuu yidhi le 4 mars la date de la fondation du rpp buu leeyahay afar bilood ayaan gabood ku jirnaa afar bilood laba cisho iyo laba toddobaad mujuxuuri ayaan gabood ku jirnaa bal imaajine ilaahay baa nagu dhaarshay wad waxaad adduunyada usoo halgantay adduunyada intaad joogto dhan wadankiyaa usoo halgamaysay oo markaad heshay calankii aad soo riday le dernier de la classe basaaska ahaa pouvoirkii qaatay oo adiga u haliyeeyo lagu garanayo hog lagugu riday cumar cismaan raabe mulxulaa lagu xidhay axmed diini axmed exil baa loo diray maxamuud xarbi entre geneve et suisse buu ku dhintay on sait pas maydkiisi aaqo uu son nos morts son sépulture son ou ba imaginez les traîtres dadka soo basaasi jiray dadka maat isku diri jiray enseignementga c'était un collabo c'est les collabos maanta qui nous gouvernent ismaaciil cumar gelle tu es un collabo tu es un traître de la nation tu as violé l'âme et le cœur de cette nation dembi qof ku dil caan ma nationga dhaawacday ee waan iska ka celinaynaa on va se battre contre toi geeridiiyo maaratay geeridaa daanta noloshaan ku jirno noloshaan nagu tala gashay ismaaciil cumar gelle nous allons nous battre contre toi ar nin hadaa abdikarim aana sheeqaabo ar vous devez me passer sur le corps ani markaad ga dul tagta laabsatiin ere jubta ka dul tagta laabsatiin ayaa abdikarim doonanasi fariid oo gabadhaasi waa gabadh fariida oo maaragtay boqol rag bay ka iyo maaragtay ka karti fiican tahay ay ka hadal cadcaddahay waxaan u baahanahay hablo badan oo sidaas oo kala maaragtay u hadla oo waddankiina dhex jooga cabsida waa inaa laska saaraa cabsida dadka la geliyey in cumar baa dili iyo in cumar baa ku xidhi wadadkeena hata dhimasho kama baqayan waxay ka baqayan waa xarig mujaahid xarigiiba yaa wadaha dadkeena u galo oo nin walba wuxuu ka baqayan waa lagu xidhi waa lagu dili kama baqaya waa lagu xidhayaa uu qofkii ka baqaya waxa loo baahan yahay war xadhigana waxba kama qaaday wuxuu kaa qaadaya iskael meel baa lagu geyn waa ka fuaadba ku jira waa ka cabdikariimba ku jira maxaad ka cabsoon xaqaaga usoo bax xaqaaga haddii lagugu xidhana waxaa tahay maaragtay nin xaqii sii doontay baa too oo ku jooga oo maaragtay hava lagu xidho
oo u shaqeynaya faransiiska oo ragii maaragtay u soo halgamay calankana maatana amba qaarli dhinteen islaax ku dhinteen qalna in nool yihiin xafadaha siiska ka weeyeen oo sagna ku raaxaysanayo in wixii dadkeen u soo dhinteen dadkii sharafta lahaa u soo dhinteen maxaad raacin lahayd afeerka gabadha ay ka dhawaajis horta de shaqdoor waa mujaahidad hagan baa ka salaamayna ciid mubaarak baan leenahay waaba barnaamijka aan soo wadno hadduu alla yidhaahdo khamiista soo socda RBB iyo xubnaha khamiista dabka kama hadlayna waxa ka hadlaynaa mucaaradka aad ka hadlayna maxaa ku raahdaa odagayn dambas weyne sheegayso horta bil xaqiiqatan cid rabadaan kariin baan leenahay ma fahmaysa laakiin ero zero son dib isku noqday ayuu ayuu noqday oo demisaaskii weniga ogaa electionkii isagaa valideeyey oo ka qayb galay oo isagii rabaashay waxa xitaa ahmediini iyo rabaash iyo kii kale isoo sheegay amarki muxuu ah ayaa erbebeed way soo baxaysa anaguna waa soo baxaynaan le laakiin waxa ahmediini waxa leeyahay ragga ahmediini waa ugu yaroon traitor ahayn ilaahay baa nagu dhaariyay ma rabaash baad meel la joogsanaysay oot bremo wax laga heshooda rabaash agaraad ban lahayn waa cabid lahayn oo ma fahmaysa kolka waxa weyn sio degeydana de jaamac cali gilaa sameeyo waa la iska wada ogyahayn may maxamed shici maaha kii kale cafarkii soo sheegay ma fahantay maxamed shici makina maaha ileyta turaab iyo diini iyo isagoo kolkaa waxa ugu yaroo saddexdaan in qaasim diini baa ugu roono nin soo halgamaya taa fiicanoo dagaalkii fruudka ee qorigana qaatay soo halgamay qaasim diini waa nin halgamaya maaha rabaashkan waxbana qob waxbana akhrin kaasda goolahee fooska riixa maaha anyway barnaamijka caynkaasa soo wadna mucaaridka oo dhan qof baan dul istaagi doonaa qof nin walba wuxuu sameeyey nin walba wuxuu ahaa kii maxaan ku dhahdaayay igu soo taageerana igu soo taageero kii ka cadhoona in isaga u tahallaa ka cadhoodo laakiin barnaamijka aan soo wadna khamiista ah inaan qof mucaaridka dul istaagno muxuu ahaa qofkani xakuu ka yimiday baarkuurkiisii muxuu sameeyey dalka ma dhacay ma khiyaameeyey qof baan dul istaagi doonaa hadduu alla idhaahdo taasina waxaan uga watoon uga danlayahay koalisoon kulo weyn baa soo socda don waxaan sii sheegayaa le traitre diyar dadkii shalay anaga teheraanka nagu qaymay dib noo degi maayo dibna noogama qaymaya maxamed o odagii dahirwaaki maata qodobkiini kamay nagu qoran tahay qodobkiini u dambeeyey waxaan galaynaa afeerka prd mld isku bedelay oo maaragtay in cumar oo cabsi uu ka qabo mlddii waa kii lakala dhexgalay ee lakala iibsaday ee lakala jijabiyey markuu dhintaa la naxariistay maxamed jaamac calaabe dabadeed waxaa la sameeyey mld oo daafa halkan ka qaatay oo soo baxay oo cabsi kale kusii abuuray ninkii caaqi oo maaragtay markuu magaca mld maqlaba chris cardiak inuunacam waxa u gaaraa qarka inuu chris cardiak uu qaado talma habeenkii wuxuu ku hawaabiya mld qabta mara mld ninkani maxaa bay ku samaysay waxay ku samaysay mld waa maxay waxa weeyaan prd horta waa baktigii ugu horreeyay dalka laga asaaso waa baktigii keenay demokrasiya keenay multipartismka tarbanduski igu horreeyay ee la sameeyey weyaan waayahay taa waan ka imanaynaa maxamed jaamic ciilaabe allah yarxamu raaximiine xitaa dhimashadiisa calaama suwaal baa saaro mudugooda ogyihi markii uu dhintay xamareyte ciid mubaarak ka oramayne waxaan weydiinaynaa xamareyte ilyaas sodogi nagaad laanta uu qabo ilyaas musadowal aabaheed weyaan hadda ilyaas sodogi ilyaasow sodonkaa waxaan weydiinaynaa xamareyte beerdeedii xalku geeyey beerdeedii meesha uu la maray baa weydiinaynaa beerdeedii maxaa kasoo haray xamareytay beer markaa jabti looga sameeyey lacagtii uu qaatay 40 milyan iyo dhowr bikabon ma fahantay ayaa kasoo haray horta xamareytay
marka xamiliyaad sodogii waxaan weydiinaynaa warniyo BRD-di meel ku sheeg xamarweytow qof weyn baa tahay waad sii socotaa soo fadhiisa meel BRD-di meel noogu sheeg halkaabay taalla halkaabay taalla laakiin mid baan ogsoonnahay waxaan ogsoonnahay maalinta ay MRD ay dhalatay BRD-di xamarweytow waa la waayey waayey waxaasoo dhan maxaan uga socdaa waxaan uga socdaa waa jenafriigii u dambeeyey ee ismaaciil cumar gelle la wareysanayay ee uu lahaa ee BRD-di daahir markuu maxkamaddii uu ka badiyey duqaada loobka ninka xisbigiisa u furleyn wixii sana iska sii leeyey waa ku inuu cumar yidhi magac uu naga bedelo MRD uu naga daay wixii kale uu doonay daahir la soo baxo halka ismaaciil cumar gelle waxa leenahay war BRD markii ya tan la bedelay markiina waa BRD-di adiga iyo xamireynta aad qaadateen ee beerta markaa jabta odayga aad uga sameysay mar kale lama bedelay MRD mar baa la bedelay markaana ala u soo baxaya xamareytay oo xamareytay waa naga weydiinayna maanta BRD-di meesha uu meel loogu sheego waa naga leh halka waxaan ismaaciil cumar gelle leenahay BRD mar baa la bedelay D-di waa M laga dhigay saad jeen afriga ku sheertay war magacaygi magacaagu a bedelo nicknameka naga bedela baa ti daahir ma fahatay lama bedelayo markaa baa la bedelay waaya BRD-da baarkuurkee soo martay baan kuu sheegay inaad ogeyn kale mooyaane jeen afrig hore ismaaciil cumar gelle wuxuu ka yidhi ma taqaantaa MRD-di waxaa haysata buu yidhi islaantii ceelaabaa mar haysata buu go hadda oo baktigii haysata hadda eg kolka liga daahir axmed faaraxna waa la qaanaa nin hara maa horta nin hara nin hara si fiican baan daahir u aqaanaa nin hara maaha kolka maataan doonayn maataan sugayn ninka odaya inuu hadlo nasiib wanaag ma hadal allahuma salli ala maxamed war daahir ma fahata war xagaa waa joogaa baraton waa joogaa qabow iyo neesh hadduu dhacayo inu cumar waa joogaa BRD markiyaataa la bedelay waa markii xamareytay xisbiga loo nacay oo MRD noqotay mar kale lama bedelayo ismaaciil cumarow taa niyadaada geli barnaamijka inta kale ee MRD-da markuu odayga ay hadlo daahir kulley waa hadli doonaa oo ciidihii waa hadlaa markaabaan isagana maxaan ku raadaa faallayn doonaa intervensiongiisa isagana waan faallayn doonaa inkasta oon aan rajaynayno jenafriikii u dambeeyey uu ismaaciil cumar interviewga bixiyey inuu ka jawaabo daahir yaan rajaynaynaa xamareytana waxaan leenahay xamareyto wadka yulasaa kugu imanay BRD-di meel loogu sheeg halkaabay taallaadhe waaka maxamed maxaa kaloo inoo haray wa afeerkii intii u dambeysay yaan kusoo gabagabeynayna barnaamijka MRD-da iyo inuu cumar wax kala haysta laakiin maanta waxaan sugaynay inuu doctor daahir uu hadlo ayaan sugaynay uu maaragtay ka maaragtay droit de réponse waxa la yirahdo uu siiyo caaqa maaragtay beenta lasoo faraysta halkan maxaaday journaalkan jenafriga la yirahdo waa dhararaa ciidaha ay dadku hadlaan waxa weeyaan waa inuu hadla daahir waa ciid weeyaan ciidii waxa weeyaan waa inay dadka xisbiyada xakuma barisanyada xisbiyada waaweyn sida MRD oo kale iyo maaragtay ARD oo kale ayaama ciidaha waa inay hadlaan ay soo faraystaan shaashadaha waa inay hadlaan shicibkan otaashka lagu haysto ay la hadlaan maaragtay de wixii programe soo wadaan iyo dadka wargelin siiyaan waa inay dadka wargeliyaan weeyaan maadaama haddaad xisbi madax ka tahay waa inaad dadkaaga kugu xidhan iyo taageerayaashaada militaankaaga waa inaad wargelin siisid oo maaragtay dharaaraha exceptionnelka sida ciidoo kala sida maaragtay feedadka maaragtay premier mars feedka maxaad widmay oo kale iyo feedadka de nationalka aan leenaho kale dharaarahaas oo kale waa inaad soo fariisatid oo dadkaaga warbixin siisid amba tule tromuaba amba tule maaragtay demuagiiba mar haddaad warbixin bixisid oo dee ila militaankan way ku sugayaan oo aday kugu xidhan yihiin waa inaad warbixin siisid oo wixii wax sida wax u jiraan sida xisbiga u socdo xisbiga wixii maaragtay kusoo biiraanba wixii ka dhacay waa inaad dadka wargelin siisid weeyaan maaha inaad la aamusan u maaha maata waan sugaynay daahir aruna wax ku dhacay insha allah waa hadli doonaa amba caawu soo hadli amba britole markaabaan dee aan faallo ka bixin doonaa aan ka faallan doonaa programka MRD iyo caaqan iyo waxa maaragtay caaqan uu ku qaniinay MRD ana wax kale maaha waa cabsi uu ka qabo MRD oo hadduu fort runa uu soo dhigo oo transparent oo xalaala waxa weyaan
inuu cumar geele uu daaf ka badinayo uu kaga badinayo boqolkiiba sagaashan uu kaga badinayo ayaan hubaa, sida maaragtay wadkiiga un hubo ayaan hubaa. Laakiin caaq waxa weyaan wuxuu ku caanamaalaa tuugo bood u xado, bood ku shubto, in zeni uu isagu iska leeyahy u samaysto, cour constitutionnel isagu iska leeyahy u samaysto, ministre interieurka jeereynaya foodkii wa ekiib kule, anigana albitarkii noqonaya inala ciyaar kale ekiib kale albitarkii iyo albitartuushkii wuxuu dhan aniga noqonaya kule, waxaas wax soconaya maaha. Waataan odaga cilmi khayre waagii USNta aan hayn, USNta ku jirnay, odagaasi mooya wax ku dhacay waxay ahayd slogong wuxuu ahaa waagii bad zini bad maxay vot buu ahaa, waa kii mooyan wax dhacay garan mayno inaa lacag la siiyey adoo se wax u jiraan aruno ma garanayno. Odaga cilmi khayrena waagii wax qaaday waa la garan waayey, waa kii stuuro isagoo maaragtay ninkani zenigii iska haysto, cour constitutionnelkii iska haysto, ministeer anterieurkii iska haysto, wixii o dhanba transparan ahayn buu isku dhex tuuray vot. Maaragtay uu iska garanay inuu maaragtay in cumar geele boqolkiiba uu sagaashan sheeganayo oranaya boqolkiiba sagaashan ma ku soo baxay, waa kelmadii uu sheegay la naxariiste aadan roob lagu yiri xiirdaa shiinuhu hadday la dhigtaan buu yiri lbb kama badinaya shiinuhu, waa tii oo kale weeyaan. Mujaahidiintaaba maanta kusoo gabagabaynay kelmadda uu horta siyaasadda kusoo galabay ahay kabanigii demilitariskii electionkii horta xisbigii cidda samaysa waa la garan jaamica ali geelaha sameeyaha santilis baanu kusoo galay dhexdhexaad baan ahay amaaridnmayrbnn dictatir markuu dalka uu dictatir ku hayso dhexdhexaad ma jirada, suwa isagaa la jirtaa, suwa waad kasoo horjeedaayo iyo mafaad santilisba uu kusoo galabay halkan kaba cusmaan. Waxaan rabaa ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabaynaya inaan su-aal ka jawaabo dad baa soo qoraya 27 sannadood buu daaheen isaguba ilaa latati bakti uma xisbiga maamulaa waa dictater namcamtu billaahi nelson mandela ncgi xisbigii ncgi 27 sanno yuu isaguba isagoo jeel ku jira ayuu xisbiga madaxweyne ka hadlay, laakiin daahir ma dhaqaali iyo nimcadi iyo ayuu hayaa halgan buu ku jiraaba 27 sannood halgan buu ku jiraa, waa halgan buu ugu jiraba weli doorasho madaxtinimo isku soo bareysoontay maaragtay wuxuu qofku xisbiga iska casilaa amba ka tegaa markuu doorasho isku soo bareysoontay yimaado ma fahantay, haddii uu xisbigii guul u keenana ma fahantay, hadduu xisbiga guul u keeni waayo oo doorashadii laga helana dee kolkaaba congre la qabtaa oo laga qaada, laakiin weli maba gelin isemen pa présenté fursadba looma siin baba xisbigiisi baa laga xiday 2003 ayaa maxaa kule laga xiday oo sheeko fooy laga xiday siyaasadii wa xidhxidhanta ma furfurno oo ninki odagii waa wixii o dhanba waxa weyaan waa aniga anaas kale weyaan in cumaro wixii o dhanba isagaa dad marioneed ayuu dhidhigtay dalka dhulkii o dhan oo oranaya in cumar mauulaysta meeshii isagoo vootna weligii kusoo bixin oo maaragtay odaga la ukaristay muuse axmed uu kaga badiyey katramandisnefki uu aad ugaga badiyey muuse axmed ala unaxariisto oo laga maroorsaday oo layidhi maaragtay anagaa kaa hayla layiro indhaha loogu dhiftay marka ninka caynkaas laa cid vood la galaysa ma jirto ilamaa ay wixii transparan noqdaan mede ma waxweynde wixii xaqiiqa xaqiiqa halgan buuba ku jiraaba wax mucaarida lmajir halgan baaba ku jirnaaba xibiga emerdeedu halgan bay ku jirtaaba dhowr iyo 17 sannona wuxuu daahir u halgamaysa xisbigiisa desuga laga dhigay ma fahantay isuu furi lahaa oo waaka maxkamadee meel walba laga furay waqan qof halgan ku jiraad kuleedni xisbiga 27 sanno dul fadhiya halgan buuba ku jiraaba ninka ma dhaqaal u haysaa miskiin muxuu haya ma fahantay waka war waan idin wada salaamayaa dhammaantiin cid mubaarak baan leeyahy waa inoo khamiista khamiistan hadduu aa leedhahay barnaamij kalkacsan ma fahantay yaa nii soo wadaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.